ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo 2021-ka Xasan Cali Qayre oo dib ugu soo noqday Muqdisho kadib safarro uu ku tagay dalal dhowra wuxuu warbaahinta kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin walaaca uu ka qabo doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto iyo guddiga dawladda federaalka Soomaaliya uu xilsaartay hawshaasi Qayre waxa uu saluugsan yahay hannaanka doorasho iyo qaabka dawladda federaalka Soomaaliya ee talada haysaahi ay doonayso inay u qabato oo uu tilmaamay in dalka iyo dadka way u horsoodi doonto halis amni mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhacin si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jabin waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay ma aha waxaan hadda sheegayo waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laysla wada ogol yahay marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada waxa ka soo baxa waa waxay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin dhinaca kale Qayre waxa uu soo hadal qaaday in shirarkii golaha wasiirada uu hoggaaminayay isagoo ra'iisul wasaare ah 10kii May 2020-ka iyo 9kii July 2020-ka uu ku sheegay aragtida uu ka qabo qaabka ay tahay inuu dhacdo doorashada hoggaanka dalka Xasan Cali Qayre wuxuu ku taliyay in waqtiga kala guurka ah looga gudbo xaaladan taagan midnimo waxaan mar kale ku baaqayaa in waqtigan kala guurka dowlad goboleed iyo dowlad federaal siyaasiyiin iyo ganacsato culumo iyo dhallinyaro haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada inaan kulligeen u soo wada jeesano sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga codad badan ayaad naga maqli doontaan oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn oo ah qaabka aan aaminsannahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay ay joogaan sida sharafta leh oo ay karaamadu ku dheehan tahay oo maanta liigugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo qoraxda taagnaa dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo iyagu isa soo xilqaamay si ay magaalada dib iigu soo dhoweeyaan waxaan halkan uga dirayaa tahniyad iyo mahadnaq waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay dowladnimo waxay jeclaysiiyeen shaqadii aan waday inaan sii xoojiyo waxay igu dhiirigelinayaan inaan ula jeclaado wax walba iyagu ay jecel yihiin siday u jecel yihiin dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo i soo dhoweeyey dhallinyaro iyo waayeel rag iyo dumar madax iyo shacab waa u mahad celinayaa si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar walba muujiya macnaha ay xambaarsan tahay dowladnimada sidii aan xilka uga degay waxaan muddooyinkii lasoo dhaafay wadatashi la sameynayay dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo dalalkii aan safarada kusoo kala bixiyey qof walba oo Soomaaliyeed oo aan soo arkay wuxuu rajo ka qabaa dalkiisa iyo horumarka dalkiisa ragga iyo dumarka culummada iyo ganacsatada dhallinyarada iyo ciidanka cid walba oo aan talo weydiiyey waxaa ka muuqata rabitaan ah dalkan in laga hirgeliyo dowladnimo waarta dalalkii
aan ku tagay safarka waxa igu soo dhaweeyay dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan waxaan ka bilaabay safarkayga Djibouti oo madaxweyne Ismaaciil soo dhaweeyay waxaan ku xajiyay Kenya oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan dad dowladda Kenya u shaqeeya oo Soomaali ah iyo Soomaali halkaas ka ganacsatada waxay ii soo dhaweeyeen si sharaf leh waxaan ku maqnaa magaalada Istanbul oo halkaasna si diiran ay ummadda Soomaaliyeed iigu soo dhaweeyeen madaxdii aan Soomaalida ahayn oo aan la kulmay waxay rajo ka qabaan iyaguna inay noqoto Soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiin meel walba aan tago shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka Soomaaliyeed inay walwal iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo sidaad ogtihiin intii aan ra-iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah xalaal ah laysla ogol yahay laysla aqbalsan yahay loo wada siman yahay inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay khasabna ay tahay inaan xajino intii aan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo waa qaab waafaqsan dastuurka laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid a oo ay ugu horreeyaan dalalka dariskeenna ah gaar ahaan Ethiopia oo qalaalaasaa hadda ka taagan loo aanaynaayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la-aanina waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhacin si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jabin waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay ma aha waxaan hadda sheegaayo waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laysla wada ogol yahay marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada waxaa ka soo baxa oo waxay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin haddii aan lagu heshiin waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoobay anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan Soomaaliya inay noqon karto dalka ugu fiican qaaradda Afrika waqti kooban haddii loo dejiyo nidaam sax si taasi ay u dhacdo marka waxaan mar kale ku baaqayaa in waqtigan kala guurka dowlad goboleed iyo dowlad federaal siyaasiyiin iyo ganacsato culumo iyo dhallinyaro haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada inaan kulligeen u soo wada jeesano sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga codad badan ayaad naga maqli doontaan
oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn oo ah qaabka aan aaminsanahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada danyahay. Mar labaad, waxaan u mahadcelinayaa shacabkii Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo aniga soo dhaweeyey. Waxaan u taaganahay inaan u adeego ummadda Soomaaliyeed sida aan hore ugu sheegayna, si hufan, daacad ah, ka madax bannaan musuqmaasuq, ka madax bannaan qabyaalad. Qof waliba waajib baa saaran, qof waliba muhiimad ayay u tahay inuu dalkiisa u turo una shaqeeyo. Labaduba ummadda Soomaaliyeed way igu soo barteen, welina waan u taaganahay. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay waqtigan adag waa muhiim in gacmaha la isqabsado si dalka looga samata bixiyo xaaladda adag uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.